shirkan ayaa ahaa mid looga tashanayay sidii wada shaqayn buuxday u dhaxmari lahayd gudiga arrimaha gudaha maamulada gobolada iyo amniga golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta filaha Hargeysa ee magaalada Muqdisho wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Xundubey Jimcaale wasiirka dawladda wasaaradda mudane Farxaan Cali Axmed iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda amniga ayaa la qaatay kulankan gudiga arrimaha gudaha maamulada gobolada iyo amniga golaha shacabka waxaana la isku dhaafsaday aragtiyo ku saabsan sidii loo soo lahaa amniga doorashooyinka dalka iyo guud ahaan amniga dalka gudoomiyaha gudiga mudane Maxamed Cabdulle Faarax Geesey oo shirka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyay waxyaabaha looga hadlay ee maanta oo taariikhdu ay tahay 4 bisha koowaad 2021 waxaa halkan ku kulmay gudiga arrimaha gudaha maamulada gobolada amniga qaranka iyo wasaaradda amniga arrimaha gudaha amniga gudaha waxaan ka wada hadlaynay xaaladda amni ee dalku marayo iyo diyaar garow xaaladaha soo socda si fiican ayaa shirku noogu dhacay aad baa maaragtay laysu fahmay wixii insha allahu wada shaqeyna in hore u socdaan amnigana la xajiyo shacabkana loo turo ayaa maaragtay kamid aheyd aada baana iska afkarin wasaaradda rag diyaarsan oo wasiiraa oo u diyaarsan inay shacabkooda u shaqeeyaan ayaa noo yimid waana ku bogaadeenna shaqadooda waana kula dabdaarannay inay hor u wadaan marka ujeedadu waxay ahayd in uun amniga la sugo shacabkana loo dhibriyo waxyaalaha khaladaadkaahoo jirjirana la saxo ayadana waa iska afkarannay sid cumar sheekh ismaaciil warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho